إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يينا إنه قبرك أنوريو كلهم حليسك ويديني تاريخ تنيدة إيه سومالي ده وقتك رئيس الوساري هوري أفريو تبناد دولة ديو كوميلغارك هيد برفسور علي خليف غليري دوان لغو دوغة مغالدة مقدشة عاصمة دلكينا سومالي أيا لغو قبطي خول كشيرك لغو مقعابة عنبي إده عبرتمه مغالدة من يابلوس قبل كم من صوت أي دلك عمري كان كا. بس هما تكان يا واحد سوق من قبيل قار كم إذا جالية الصومالية تجارهن كوا كسر شيء ده كان هذا سول سنة جي عين وحنا كسوق يبقى لي بشر الصومالية ده يكون القبل كم من صوت يدو أي سوق عمرين مرشة كوا ضل لوجود حق اللي أنت بدنا يحيي مناسبة لوجود عيني يمرحون بروفيسور علي خلايف قلير يا واحد كم إذا هذا كي كهلا يأشر رح يأقون تأيول هاين أبوان قراء قرين إرجعي أف صومالي مع السعيد صالح هيم محمد عذر أحمد كاهن iyo hoganka iyo hal doorka jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota anoo magacayga iyo magaca umadaha ama jaaliyadaha ama dadyowga Minnesota jooga aan tacsida ku gudbinaya iyo asxaabta guud oo ay Cali wada fadhiga lahaayeen aniga oo magaca waliba waxa kale cid kasta ha ku hadasho waa ahaanta macallinimada taasoo nagu weyn ayaan tacsideenda ku gudbinaya ilaahay naxariistii janno hasiyo Cali Khalifa lihiin siiyay ee Soomaali ka dhigay iyo maanta la noqday ee jacaylkiisa inagu wada beeray ilaahay waxaan ka baryayaa in jannada firdowsa ilaahay ku casumo marti la jecel yahay ilaahay ka dhigo kitaabkiisa midigta ilaahay ka siiyo allah uu naxariistan leeyahay geeri culus ayaa ummada soomaaliyeed ku dhacday oo gilgishay meel kasto oo soomaali joogto geeri gilgishay waxay naga dhigtay professor waxay naga dhintay geesi allah uu naxariisto qof waliba uu dhimanaya adduunyadan gabowday gabalkeedii dhacayay naxariin la gaariyo buulda rooyin wada tooy caawana golmaran iyo naxariin miyaan la gudaysaa ba geesi بقيس علي خليف ما قلت يا أخي روك عين عمر علي خليف قال لي يا وحلا قش كي كيسي وحنا لو قدر هذا تاريخ دي وكلها برشاد الصومالي ده وحوها الشخصي أنا إذا غير حكري وحوها لكن أنا كو غير حكره إيه راكوبا أنت أنا سلسة شقيني قف هناك كدهن من ماذا الصومالي ينو كدهن تاي هدنا أها qof geesiya oo hadalka aan la gaban sida daraadeed waxaan ilaah uga baryeynaa rabbiga raxmaanka ee dambi dhaafka la waydiisto inuu u dambi dhaaf halkan aan uga tacsiideenaya dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan dhimashadii ku timi oo kadiska ahayd Dr. Cali Khalif Galeer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii khaatimo dhimashadiisa markay ahayd marka waxaan uga leeyahay in Allah wa inaa la raji'un inta ay socotay xafladdu ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay jaaliyadaha kale ee uu madaxweynaha u ahaa marxuumku iyadoo dadkii soo qaban qaabiyay munaasabadda ay u mahadceliyeen dadkii kala soo qayb galay waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadweynihii Soomaaliyeed ee halkan maanta noogu yimid tacsidana naga la soo qayb galay waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cali Khalif Gareed ilaahay jannadii subfarduuso ha ka waraabiyo geerida laha u naxariistay professor Cali Khalif Galeer ayaa laga dareemay geerigeyga ay Soomaalida dugto waxaana ka tacsiyay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan Taxiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka